bismillaahi raxmaani raxiim dhegaystayaasha hawada naga dhegaysanayo ku soo dhowaada warka duhur ee raadiyo kulmiye guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala laabtay xukuumadda ra-iisul wasaare khayre kadib markii ay ku fashilantay talada dalka wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo sharci darro ku tilmaamay kalsooni kala noqoshada xukuumadda dowladda soomaaliya oo maanta gargaarkii ugu horreysay geysay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose maamulka gobolka shabeellada hoose oo lagu eedeeyey inay si ku talagal ah biyaha webiga shabeelle ugu fureen degmada afgooye madaxweyneyaasha galmudug iyo puntland oo maanta gaadhay magaalada cadaado midowda afrika oo soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka dhuso mareeb ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iskoollada gobolka waqooyi bari ee dalka kenya oo la sheegay in loo furi laayahay cabsi laga qabo weerarada al-shabaab ay ka geystaan gobolkaasi maxaabiis ka baxsatay xabsiyo ku yaalla koonfur afrika oo la baadigoobay iyo bandow lagu soo rogay inta badan magaalooyin ku yaalla dalka spain mar kale ku celi war bal ii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaroon aadna ku maqli doontaan warka duhur axmed siciid axmed ayaa soo saaray anigoo ah shamiid xasan haaruun iyo cabdicasiis ibraahim axmed cabdicasiis oo kay ayaa idiin warrami doona waana sabti ee taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha 7-aad ee julaay sanadka 2020-ka iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan aan ku bilaabay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in kalsoonidii ay kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dabadeed markii ay ku fashilmatay talada waddanka kulan ay ku yeesheen guddoonka xaruntooda villa hargeysa ayaa goor dhaweyd warka uu ka soo baxay waxaa isha ku hayay warsoosaaraheena maanta axmed siciid axmed siday wax u jiraan waad mahadsantahay cabdicasiis baarlamaanka soomaaliya sida wararkayna horeba aan ugu sheegnay dhegeystayaasha maanta waxay kulan ku lahaayeen xarunta ay hadda ku jiraan ee villa hargeysa halkaas oo la filayay maanta in ajanduhu uu noqdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo ka doodista hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee xaliime ismaaciil xaliime yarey kadib markii guddoonka golaha shacabka gaar ahaan guddoomiyaha uu golahaasi gaaray ayaana wax walbay isbedeleen ajandaha kulanka ayaana noqday xilka qaadista xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre durbadiiba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay u badan wasiirada xukuumadda ayaa arrintaasi kasoo horjeestay iyaga oo sheegay inay ahayd in lasoo gudbiyo marka hore mooshin kadibna la madlo kadibna xildhibaanadu markay ka doodaan sidaasi loogu codeeyo xukuumadda balse guddoonka golaha shacabku waa uu kasoo horjeestay arrintaasi isaga oo sheegay inay sharci tahay codaynta guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada waxa uu sheegay in 107 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare kheyre iyo xukuumaddiisa 8 xildhibaanna ay diideen kadib 108 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku fashilantay talada dalka gaar ahaan sugidda ammaanka qabsoomidda doorashooyinka dib u eegista dastuurka iyo maqaamka caasimadda markuu dhegeystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka ay ku cadeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta oo shaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan farosta faqrada saxaad sharciga doorashooyinka qaranka isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waqtigii loogu talagalay daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu qod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare ugu yahay xasan kheyre baarlamaanka masiinaan ayuu codeeyey waxaa xukun u codeeyey 107 xildhibaan waxaa diiday 8 xildhibaan wax ka aamusay malah sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumelgaarka ah waa in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta furin karta doorasho qof iyo xul ah muddadii loogu talagalay aad iyo aad umahadsantihin cabdicasiis oo kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ku dhawaaqayay natiijada golaha shacabka kasoo baxday maanta oo ah kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxaa xusid mudan in markii guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay natiijada baarlamaanka uu sii hareeyey buuq iyo sawaxan xildhibaanada qaar oo diidanaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda ay sameynayeen guddoomiyuhu durbadiiba uu ka baxay xarunta golaha
waxaana isugu soo haray xildhibaanadii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u badan wasiirro oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen inay sharci darro tahay isla markaana aan loo madlin xildhibaanadu inay arrintan ka hadlaan wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukur islow ducaale oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in la doonayo in la sameeyo muddo kororsi ama extension isaga oo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dalka la geliyo muddo kale oo dheeraada 4 sanaba marna la qabto doorasho wasiirku waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn ama aanay sharci ahayn wax baarlamaanka maanta ka soo baxa waa ajenda aan oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin markan ajendihii aan dhah nagala ahaan la gudoomiyey uu naga dagaadeegay wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama dibida aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo kamid a iyadoo hal qof ka duulin xukuumaddii motion laga keenay oona wax cadeen lagu helin inay xukuumaddu waa dhacday yidhah waxaa ugu fiicnayd gudoomiyaha iyo ku-ogeyntiisa inay gudahooda iska jeestaan ee waa dhacday yidhahda marka hadda waxaa markhaatika ee kaamerooyinka ay joogeen ee life la galaya xukuumaddu waa dhacday ladahay aana motion laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen aan laga doodin oo xukuumadda marka la eeday ina isdifaacin inuu gudoomiyaha maanta u aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dam ku xigay waxaynu yidhaahdo xukuumaddu waa dhacday marka taas waxaan ogsoonaa inan qaran dumis uu yahay gudoomiyaha iyo gudoomi ku-xigeenka marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay aana sheegnay wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waqtigeed ay ku dhacaan sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka soomaaliyeed gaar ahaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto in doorashooyinka aana waqtiga loogu talgalay 8 February madaxweynaha la doorto waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa wixii technical ah wuxuu ahaa wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukur islow ducaale oo sharci darro ku tilmaamay wixii baarlamaanka maanta ka soo baxay cabdicasiisow hadda waxaa qadka ku jira xildhibaan cabdirasaaq jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya xildhibaane soo dhowow bal waxaad nooga warantaa wixii maanta ka dhaca golaha shacabka walaa adeer maanta dee waad maqasheen xukuumaddii ridwaan xasan ra-iisul wasaare waxa maanta meesha ka dhacay marka laakiin dad badan ba oo xildhibaanay ku jiraan iyo wasiiraya waxay leeyihiin waa sharci darro waxay ahayd in laga doodo lasoo bandhigo mooshinka xukuumadda kadibna codka kalsoonida loo qaado wallaahi hadda meesha loo socday deed qofkii saaraay uu ka soo dhacayeed wuxuu yidhi waaba sidii ii fududeed ba waxaan ka wadaa sharcigan asalkiisa waxa weeye un iyo natiijada loo socdo in cod loo qaado iyo mataqaanaa inuu qofkii codka loo qaado kalsoonidii lagala noqday ama uu waaye laakiin waxaan cajiib aheday sida sahalka ay waxa u bilowdeenay iyo sida ay ku dhammaatay si kastaba ha noqotay natiijada saxda haddayba tahay oo xidin tirsan aanay jirin 170 inay codaysay 178 inay codaysay oo 190 ay tiray kalsoonidan kala noqonay warka intaasoo ku dhammaaday hadaa loo maray brosijira loo maray brosijirka haddiiba ka fadhi haddaan la dhahaynin tirada ma dhammayd iyo guddoonka ma fadhini guddoonka ma dhihin taas anada ishu waa wax la fahmi karo laakiin macno ma samaynayso ma taqaana brosijir looma soo maray lama dooda tiin wasiirka uu ka miya difaacayay ra-iisul wasaaraha saan u fahmnay marka dooda way socon lahayd ba warka marka waxaa soo dedejiyay waxa waaye maamul xumo meesha ka dhacday iyo qalab tiin yaroo wasiirka ay ka mid ahaayeen ay sameen marka adan waxuma arrintaasi se u dhacday laakiin waxaa laydinku eedeynayaa idinka xildhibaanada ah qaarkiin in xukuumadda aanay dhammayn kooramkaas oo 170 la sheegay aanay tiradu dhammayn yay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood ma caddaynaysaa in 170 xildhibaan ay codeeyeen oo kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha walaahi adeer arrinkaasi ma xildhibaan hadda warkaasi ka arrinka wariyaal ee maydiinayin inaad arayseen interview aad ka qaadeen dad fikirkaas qabo laakiin anigu maba arag ba hadda kooramka shaki ka qabto
أنا من تنا كورم كين وصحها كورم كعبارة للسوق أيام كوب في السماء بقول فهات الجد وكفر ما ينعد كقائل سوتري كورم كان سحمان يا معار ما أنا لدي كان بكستون مجرم مركب بوقا مركب بطيهم بحال كيس بدلي مو في مجرم وح لبع مجرم هذا نتيجة أنا وصح لكن دي عندي بروسيجا كلا خلق لها بروسيجا كده وعلى غسل قدوية بيتاي وحلا يعني كلا عندهم نتيجة دوية عادي هذا ما حسنت هاي حلبان عبد الساق جندي أيو كاسي ها وكم إذا قولها شعبك الصومالية مركا عبد عزيز قدهان سيدا سأي وحوق دعين انتا سأيان لقسياشين وشيغينا وحاكلو حسود مدن إن إجران حبناك لأو سياسيين إيو حلال مدحوينيات دلك كسوا قبطي وغاركود كدقيا إن دعضو مدكورورسي وحكلو حسود مدن إن وقتiga بارلمانك وهاري هاد عبد عزيزو ويهاي مدى سدح بلا وبيش ديزيمبر تضغي لاتنكي دي سند كي لابوكم لحتمان أيالة داري مدنياشا قولها شعبك أما بارلمانك فدرالك قودهان حدنا مدحلياتك وذو حكادي من مدى سدح بلا مركا إن حكومة عصب لصور يو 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 أيا أيضنا وحي نغن كرتا هولك لأوهر لي مركا آدي هذا ومهسنده آدي هذا يومهسن يهي كاسوحا وهاوريه إن أحمد سيد أحمد أو إن لسع السينة يوارك يقدم بيهي إلا حريري حكومة داريس الوسارة حسن علي خيري إي قدونك قولها الشعب كوا أي مانتو كودا واقين إن كالسوني دا أي كان اللابتين مركنا وركا gobol kaasha beelada hoose hadii aynu eegnaa dawladda Soomaaliya ayaa maanta gargaarkii ugu horeeyay gaarsiisay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose kadib saameyn baan uu ku yeeshay fadhada wabiga Shabeelle ee gobolkaasi ama qayb ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose Cali Cilmi Siraad ayaa warkan inoo faahfaahinay iyada oo ku dhawaad 10,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay degmada Afgooye ee tuulooyinka Hoosimaada ayaa waxa shacabkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyay wabiga waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhawaan nus milyan dollar ugu deeqday dadka uu sameeyay fatahaadda wabiga ayaa maanta gargaarkii ugu horeeyay gaarsiisay shacabka guryahooda ka barakacay iyada oo kaalmadii ugu horeeyay ay ka faa'iideysteen ilaa 1000 qoys halka 1000 kalena la qorsheenayo in saacadaha soo socda la gaarsiiyo sida uu raadiyaha kulmiye u sheegay gudoomiyaha degmada Afgooye Ibrahim Umar Qasim maanta feeskii koobaad inta dhibaatooyinka ay dhacday fiiski koobaad ayaa maanta bixinay 1000 qoys oo dadka tabaaleysan ee guryaha biyaha ay ka galeen ayaa siinay birtana fiiski labaad waaye baabuurta haday degayaan ayadana waa la diyaarinaa fiiski labaad birtana 1000 kalaan bixinaynaa halkaas gargaarka waxaa gaarsiiyay dawladda federaalka ee maamulka koonfur galbeed ay ugu soo marinayaan maamulka gobolka kadibna degmada sida ay ku soo gaartay degmada Afgooye maanta horta waxaa 2000 ku filan ma aha dadka dhibaateysan baahi ballaaran ayaa taalo dhibaato kale waxaa jirto dadkii waa dareemi kartaa 2000 degmada Afgooye oo qoys inaysan wax ka gelin oo Afgooye in qoysas oo taasi laba kun wax ka gala qof walba dareemi kara laakiin waxaan u sheegaa dadka oo haday waayaan oo meelaha ama telefishinada ka hadlaan oo dadka mas-uuliyiinta oo hal qof ilaa qof inay soo qaataan oo wareysanayo raashin la dhacay ama la boobay ama la dhibaateeyay dhahaayo waxaan ugu baaqaynaa degmada Afgooye hadaba laba kun wax ma ka gasho intii wax gaarina waxaan u rajaynaynaa waxyaabo badan oo wada ugu soo jiro oo heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ugu dadaalayaan ay har iyo habeen juuji gelinayaan dadkaas inay wada gaari doonaan Afgooye ee tuulooyinka Hoosimaada ayaa la soo sheegaya inay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u daran iyada oo na gurmad xoogan ay darbanayaan dadkii ka baragacay guryahooda kuwaas oo daadsan goob cidla ah maamulka gobolka Shabeelada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay si ku talagala biyaha wabiga Shabeelle ay ugu fureen degmada Afgooye Yunus Duran Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya maamulka gobolka Shabeelada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen in wabiga uu ku fataa qayb ka mid ah degmooyinka gobolka ayna ka mid tahay degmada Afgooye deegaanada Hoosimaada xilibaan Cali Sheekh Cabdullaahi Cali Afgooye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisana ay tahay degmada Afgooye ayaa ku eedeeyay maamulka Shabeelada Hoose inay ka dambeeyeen furitaanka wabiga si ay macaash arintaas uga raadiyaan waa sida uu sheegay marka halkaas la geeyay gargaar dadno waxay raadinayaan waa dhibaateysiin dadno inay wixii ka faa'iideen ay raadinayaan sida waxa ka mid ah maamulka gobolka Shabeelada Hoose waa ognahay
meelkastana waa ka sheegney maamulka gobolka shabeelada hoose dad ayuu dirsaday dadkaas uu dirsadayna wabigiina jeexan oo maana lix bilood ka hor annaga ku qabanay dad ayaga soo direen oo lix qofood ah habeen maalintii markay la xiro habeenkii furaayo ayagana ku adeegan jiray si ay u helaan mucaawinada imaanayso si ay bokidkooda ugu dhacdo marka arintaasi waxaan maana baaq dheer u direynaa in maamulkaasi aan lagu aamini karin hal dollar dii loo diraayo haddii beesha caalamka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka dowladda koonfur galbeed dadka qofka alla qofkii ilaahay dartiis wax u baxsanayo dhinaca kale xildhibaan afgooye ayaa sheegay in gargaarkii la geeyo gobolkaasi ay lixsanayaan mas-uuliyiinta sare ee gobolka shabeelada hoose dowladda soomaaliya ee koonfur galbeedna looga baahan yahay wax laga qabta arrintaas mucaawina ama dadkii gargaar haddii loo keenana gargaarkii waxaa loo istaagan yahay manaa maamulkii ayaa dhexda u taagan iyagoo dadkii qaarkood waxay isku dayeen hadda inay dad qaar oo meelaha ka keenaan oo iyagoo teendhooyin ugu dhisay meel afgooye ka baxsan oo dhinacan la foolis ku aadan marka waxyaalahaas aniga waxaan dhihi lahay waxaan u bixin lahay ama dowladda soomaaliya ama dowladda federaalku sheegi lahay u heli afgooye marka waxay u baahan tahay waa biibixii ka dhacay beledweyne waa kan mid ka daran waayo beerihii magaaladii intuu ka baxay beer u aaday marka xaafadii meel isu maramale gobolka shabeelada hoose oo muqdisho daris la ah ayaa waxaa ka jira xaalad adag kadib markii meel ay afgooye ay ka mid tahay xaafadahedii looga barakacay biyo awgeed hadalka xildhibaanka ka soo yeeray ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor guddoomiyaha gobolka shabeelada hoose uu sheegay in shabaab ay biyaha webiga ay ku soo fureen degmada awdhiigle iyo tuulooyinka hoos yimaada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo puntland axmed cabdikaari qoorqoor iyo siciid cabdulaahi deni ayaa maanta gaadhay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud wafdi ay horkacayaan labada madaxweyne maamul goboleed ayaa magaalada cadaado waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug kan maamulka degmada cadaado iyo madaxweyne ama bulshada qeybaheeda kala duwan madaxda labada maamul ayaa ku kulmi doona magaalada cadaado qeybaha kala duwan ee bulshada waxaana lagu wadaa in madaxweyne deni uu sii gudbo magaalada galkacyo madaxweyneyaasha galmudug iyo puntland ayaa kasoo ambabaxay magaalada dhuusamareeb oo ay kaga qayb galeen shirarkii gaargaarka ahaa ee ay yeesheen ama ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira maalmo ka hor magaaladaasi waxaa gaadhay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed mudobe oo safar dhanka hawada ah uga yimid magaalada garowe kadibna safar dhanka dhulka ah ugu ambabaxay gaadhayna magaalada dhuusamareeb toddobaad ka hor intii uu socday shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee soomaaliya iskuulaadka ku yaala waqooyi bari waddanka kenya ayaa la sheegay in la furi la'yahay cabsi laga qabo weerarada al-shabaab ay ka geysanayaan gobolkaasi warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga cabdiwahaab aadan cabdiraxmaan dowladda kenya ayaa sheegtay in aanay dib u furaynin goobaha waxbarashada ee waqooyiga waddanka kenya sababta ayaa lagu sheegay in weerarada joogtada noqday ee ka imaanaya dagaalamayaasha al-shabaab waqooyiga dalka kenya waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan ay weeraraan dagaalamayaasha al-shabaab xarumaha waxbarashaha ee ku yaala waqooyiga dalka kenya ayaa waxaa hadda la soo warinayaa in cabsi xooggan oo laga qabo al-shabaab dowladda kenya aanay qorshaynin ilaa amar dambe in iskuulladaasi dib loo furo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kenya ayaa sidoo kaleeto dowladda aad ugu dhaliilay goobaha ama wax kaqabasho la'aanta dagaalamayaasha al-shabaab iyo in xukuumadda ay ku guuldaraysatay in ay dib u soo celiyso goobihii waxbarasho iyo barayaashii wax ka dhigi jiray iskuullada waqooyiga waddanka kenya warbixintan oo ay daabacday kooxda xasradaha caalamka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano icg international crisis group ayaa waxa ay dowladda kenya uga baaqday in ay wax ka qabato beegsiga barayaasha xarumaha waxbarasho ee waddanka kenya ay beegsanayaan dagaalamayaasha al-shabaab kasoo kow in guud ahaan xarumaha waxbarasho ee waddanka kenya hadda ay u xiran yihiin xaalado qallafsan oo ka dhashay xanuunka covid sagaal iyo toban ayaa haddana waxaa la sheegay in dowladda kenya aanay qorshaha ugu jirin in ay dib u furto iskuullada ku yaala waqooyi bari ee waddanka kenya waxaana sababta uga badan ay tahay hanjabaadyada ka imaanaya dagaalamayaasha al-shabaab sida ay warinayaan ilwareedyo dhinaca milatariga ah oo la helay dowladda kenya saraakiil u qaabilsan dhinaca milatariga ayaa waxa ay sheegeen in al-shabaab ay qorshaynayaan in weerar ay ku qaadaan xarumo waxbarasho oo la carabaabin oo ku yaala waddanka kenya
خليفة شيخ إساق أو أهب مضحة وحبرشة غاريسة كونتي أيا واحا وشيغي إن كبضن كن إيشان بقل أو معلن أي قبل كاسيكا قحين كد مركي أي جوكتن لغطي ويرادة كإيمان أيا لشباب غاريسة وشير إيو مندراها أيانا أهميلها والولك وقبضن إيرنا وحبرشة وكتاقن يهي لامها أمانك كينيا أيانا لشيغي إن أي كوكول درايستين إن أي شعبك كدفاعان دقال لمياشا لشباب سيدا واربحين تاي صوصارتي كوحدة أي سي جي أي كوار رميسو dinaa kale gudiga bariyaasha wadanka Kenya ayaa iyaguna waxa ay yiraahdeen warka soo baxay lagu sheegay mar dambe ma doonayno in qof uu nooga dhinto ama qof nagu qaali ah ay dilaan dagaalamayaasha Al-Shabaab mana qorsheynayno in macallimiinta loo diro gobolka Kenya gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya Ahmed Ismaaciil Dugo oo ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta laga soo doorto wajir ayaa waxa uu sheegay in ka badan 15 iskuul oo dugsiga dhexe iyo 8 dugsiga sare ah ay hadda u xiran yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab walwal laga qabo awgeed dhinaca kale agaasimaha bariga Afrika ee ururka hasaradaha caalamka muridi muguti ayaa waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in dawladda Kenya xarumo waxbarasho ay u xirto cabsi ay ka qabto dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay in tani hadii ay sii socoto ay noqon karto guul u soo hooyatay dagaalamayaasha Al-Shabaab midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Luuse Mareeb ee la xiriiray arrimaha doorashada maslaxa Abuu Karxaaje ayaa ka warramaya gudoomiyaha urur goboleedka midowga Afrika ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya gaar ahaan waxa uu shaaciyay in midowga Afrika uu soo dhaweynayo dadaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee looga arinsanayo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa iyadoo si gaar ahaneed loogu taageeray war saxaafadeedkan shirkii dhawaan ugu soo gabagabowbay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuuse Mareeb qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in midowga Afrika uu si dhow ula socday geedi socodka shirkaasi isla markaana rajo wanaagsan ay ka qabaan gudiyada farsamo ee la magacaabay in ay natiijo wanaagsan gaari doonaan gudiga midowga Afrika waxa uu soo dhaweynayaa kulanka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyasha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya ee Dhuuse Mareeb waxa lagu dhiirigelinayaa isbeddelada hoggaamiyasha ee ku aadan in la sameeyo gudiyo farsamo kuwa oo dhameystiri doona qaybaha kale ee shirka ka helay ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay urur goboleedka IGAD sidoo kale Muusa Faki oo ah gudoomiyaha ururkan ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in Soomaaliya xasilooni siyaasadeed ay ku sii socoto isla markaana sidoo kale ay rajo dheer ka qabaan in Soomaaliya ay ka soo kabato nidaamka kala guurka ah ee iminka ay wajahayso beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen shirka Dhuuse Mareeb ee hoggaanka Soomaalida ay ku wada hadleen isla markaana shirka kale ee loo balansan yahay ayaa waxaa lagu dhiirigeliyay dhinacyada Soomaalida in ay sii ambaqaadaan qaybaha muhiimka ah ee ka harsan in isfaham dhab ah laga gaaro nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida loo wajahayo nidaamka kala guurka dhegeystayaal warkii dhowr aad kala socoteen idaacadda kulmiina maanta.